halkan waa Sun Teach Online. Magacuna waa Daahir Cabdikariine Maxamed, Ustaadi Rani, waa macalinkii biolojiga fasalada form 4-da. Casharkeenii hore wuxuu noo joogay sidaad xasuusataan middle ear. Haddu alla yiraahdo waxaan ka bilaaba doonaa inner ear. Waxaana isku dayeynaa inaan dhammayno chapter 1, bilaawno chapter 2 ilaa inta awoodeenaya ah. Qaasatan waxaa qorshahan noogu jiro inaan gaarno chapter-ka koowaad ee chapter 2. Casharka haddaa qaadanno, waxyaalaha nagula baahan yahay oo waajibka ah waxay tahay inaan ka jawaaba karno su'aalaha soo socda. Su'aasha koowaad oo ah What is the inner ear? Maxaa la yiraahdaa inner ear? And what does it consist of? Iyo muxuu ka kooban yahay? Su'aasheena labaad oo nagala rabay inaan ka jawaabno waxay noqon doontaa iyadana What is the function of brelemth and endolemth? Waan arki doonaa brelemth iyo endolemthiga maxay tahay shaqada ay qabtaan iyagana. Su'aasha kaloo saddexaad waxay noqon doontaa iyadana What is the cochlea? Cochlea maxaa la yiraahdaa? Su'aasheenii afaraad waxay noqonaysaa iyadana What is the function of semicircular canal? Su'aasheenii ku xigta iyadana waxay noqon doontaa What is the function of fistula? Labadaas marka yaa la isku qaldin, way isku ag dhow yihiin. Si fiican waxa u kala arki doonaa hadduu ilaa yiraahdo casharka markaan qaadanayno. Su'aasha ku xigta waxay noqon doontaa What is the deafness? Dhagool muxuu yahay? Tell tabs of the deafness. Dhagool muxuu yahay? Tabiska u kala baxana sheek. Deaf tabiskeeda sheek. Su'aasha kale ee noogu dambeysa chapter 1 waxay noqon doontaa What caused by permanent deafness? Maxaa sababa permanent deafness? Su'aashaas ayaan ku macsalaamay doonaa chapter 1. Annaga u gudba doono su'aalaha ka imaa kara inta aan ka qaadan karno chapter 2-ga haddii la yiraahdo. Su'aasha koowaad waxay noqon doontaa dhanka chapter 2-ga What is the reproduction? Maxaa la yiraahdaa reproduction? And the tail shake tabs of the reproduction. Tabiskiisana sheek. Reproduction maxaa la yiraahdaa? Tabiskiisana sheek. Waxaa kaloo ka noqon doontaa su'aasha kale hadduu alla idmo What is the sexual reproduction? Maxaa la yiraahdaa sexual reproduction? Su'aasha casharkeenii maanta noogu dambeysa waxay noqon doontaa What is the fertilization? Maxaa la yiraahdaa fertilization? Markaad ka jawaabaysaa isku qaldin, sexual reproduction iyo fertilization-ka hal meel yar ayay ku kala duwan yihiin. Si fiican casharka ayaa u kala dhigi doonaa. Casharkeenii hore wuxuu noo joogay middle ear. Waxaa ka bilaabanaynaa casharkeenii hadda inner ear. Waxaa soo sheegnay middle ear-ka inay ka buuxdo wax loo yaqaano ear, hawo, kan ka waran marka. What is the inner ear? Maxaa la yiraahdaa inner ear? Inner ear is a fluid filling the cavity connected to the middle ear by the oval window. In the ear-ka waxaa ka buuxo dareere fluid. Kii hore waxaa ka buuxo air, hawo. Kan waxaa ka buuxo fluid, dareere. Wuxuuna isku xiraa middle ear-ka uga xiran yahay meel lagu magacaabo oval window ayuu uga xiran yahay. Haddaa xasuusataan middle-kii waa soo sheegnay oval window, rounded window iyo kuwa soo sheegnay. Marka oval window-ga ayuu uga dhagan yahay. Muxuu ka kooban yahay inner ear-ka? What they consist of the inner ear. Inner ear-ka consist of wuxuu ka kooban yahay series of the chambers, qolal, and the canalis iyo tubooyin ama wadooyin canalis. Bone of the skull. Wuxuuna leeyahay three cavities, saddex godo leeyahay oo loo yaqaano fistula, cochlea, and semicircular canal. Saddexdaas ayuu ka kooban yahay. Fistulada iyo semicircular canaliska maxay qabtaan? Waa structure for balance. Waxay qaabilsiin balance garayn ay qaabilsiin for balance ayay qaabilsiin halka wire halka cochleadana ay qaabilsan tahay for hearing. Waxaa soo sheegnay inuu ka kooban yahay three cavities. Laba ka mid ah oo ah fistulada iyo semicircularka waa balance gar, waa balance iyaga. Hadhow waa kala saari doonaa balance-gooda, dib ayuu kala saari doonaa hadduu la yiraahdo. Wire halka cochleadana
يقابل سنتها إذن for hearing مقلك يقابل سنتها cavities in the inner ear are filled with the fluid وحكبه cavities كاسا صوشيغني fluid دريرا ايا كجرا لغو مقعابو the length and the length دريرا لير هذا ايا كجرا fluid is كاس محوقف تامرك وبر length ايا the length محوقف تام وحفرق صوبراني in تبين من برينك وبدل جري دبقة جرير جرير كاس وحسو قادة جري إير أوسكليس إير أوسكليس كيف حكينا جرين أوفر ويندوغا هل كاس أيوكو إكاد مركا جريركا ما أنت أوفر ويندوغا يا لغا سو قادة يا سيلو كوكينا كوغلي يا دا يا سو قادة يا مركا The fluids can connect sound vibration هي قد بدونان جريركا دبقة أي قد بدونان ترسميت يو كسو قد بنايا from the middle ear to the cochlea waxay kasoo gudbinayaan middle earki waxayna keenayaan cochlea ay ahay keenayaan sababtu waxay tahay for hearing si wax loo maqlo marka hore waxay joogtay oval window oo middle earka waxa kasoo qaada doona middle length iyo end length ayaa kasoo qaada doona vestibulaha iyo semicircular canal iskana this a displacement of the fluid can lead us to the restoration restore ayaa samayn doonaan si loo helo body balance ga loo helo fluid scan absorb waxay nuugi doonaan mechanical shock qatarta iyo jugta ku dhacdana way nuugayaan si ay hortagaan delicate sensory structures una gida wax dareema ee jilcana way difaacayaan mechanical shockana way nuugayaan jugtii waxay ku dhacdayna way nuugi doonaan sawirkan marka fiiriso sawirkan qaybtan waxaa loo yaqaanaa vena ayaa loo yaqaanaa qaybtaana waxaa la yiraahdaa auditory meatus benada iyo auditory meatuska waxaa ku soo sheegnay in loo yaqaano outer ear in loo yaqaano middle earka halkaas ay ka bilaabanaysaa meesha waxaa loo yaqaanaa tympanic membrane ayaa loo yaqaanaa amba ear drum ayaa la yiraahdaa halkan waxaa la isku yiraahdaa meniscus incus iyo stapa saddexdaas lafood waxaa la isku yiraahdaa ear osculus ayaa la isku yiraahdaa halkaana waa oval window halkaana waa round window intana waa sternal tube waa tubadii isku xiri jirtay pharynxka iyo isku xiraysay iyo middle earka shantaan ayaa waxaa la isku yiraahdaa shantaan oo ear osculuski iyo tympanic membrane oval windowgi round window iyo sternal tube shantood waxaa la isku yiraahdaa middle ear ayaa la isku yiraahdaa waa qaybtii hore maanta waxaa qaadan doonaa inner earka ee ah qaybtan oo la isku yiraahdo semicircular canal iyo fistabulada labadan xabba waxaa la isku yiraahdaa atriculska iyo sacculska waxaa la isku yiraahdaa fistabula la isku yiraahdaa marka waxaa dhahnaa kow semicircular canal labo fistabuladii iyo saddex oo cochleada ah saddexdaasna waxaa la isku yiraahdaa mid inner ear ayaa la isku yiraahdaa waa casharkeenii inner ear ayaa la isku yiraahdaa inta waxaa ku jiro fiiri dareere dareeraha waxaa la yiraahdaa endolempt iyo brelempt waa taada sheegayna dhahaynay dareerahan endolempt iyo brelempt muxuu qabtaa wuxuu kasoo qaadaa dhabaqii fibrationka wuxuu kasoo qaadaa oval window halkaasoo kasoo qaadaa fiiri dareeraha oval window halkaasoo kasoo qaadaa wuxuu keenayaa cochleadoo keenaa marka cochleadoo keenaa sababta maxay tahay for hearing si wax loo maqlo sawirka marka si fiican iskaaga daraaseeya haddu waa la yiraahdo hearing maqalka what is the cochlea cochlea maxaa la yiraahdaa cochlea waxaa la yiraahdaa is the structure waa structure responsible mas-uul ka ah for hearing maqalka cochlea waxaa la yiraahdaa structure mas-uul ka ah for hearing maqalka ayaa waxaa la yiraahdaa cochlea cochlea qaabkeedase u taala sida sawirkadaas u arkaynay cochleada waa spiral shaped waa qaab wareeg ah tube consisting of waxayna ka kooban tahay system canalis kanaalooyin ayay ka kooban tahay membranes xuub and the sensory cells iyo unugyo dareemeed intaas ayay ka kooban tahay ay ka kooban tahay system of the canalis membranes and sensory cells canalis kanana waxaa ka buuxa dareerihii endolymptiga iyo brelymptiga sawirka hadda ku arkeen idigta inaysan iskugu laalaabto maxaa dhacay cochleada dhee cafan inay isku laalaabato maxaa laga faa'iidaa waxaa laga faa'iidayaa cochleada isku laalaabadkeeda inay samaysanto surface area area weyn inay samaysato large surface area inay hesho area weyn sababta maxay tahay for attachment si ugu dhagaan sensory cells oo unugga dareemeed responsible mas-uulka ah for hearing in wax la maqlo unugga mas-uulka ah in wax la maqlo darteeda marka waxay u samaysantay large surface area ay u samaysatay cochleada waa kaas marka qaabkaas wareeginta waa externalka cochleada qaabkeeda kore sidaas ay wareegsan tahay waxaana kusoo sheegnay sababta ay wareegga u samaysatay inay tahay for attachment of the sensory cells semicircular canal waxaa jirta saddex tubo ee ku jira lemtiga canal scan lay matchwale adroride angles to each other
waxa laga hadlayaa meeshan semestrkolaarkii sabirkeeda wuxuu leeyahay saddex midka sana waxaa lagu magacaabaa qaabkii sabirkeeda u samaysan yahay saddex lafoo leeyahay midka sana meesha ku kuusaya waxaa loo yaqaanaa ambola ee la isku yiraahdaa saddexdooda halkaasaan ka bilaaban doonaa marka anaga semestrkolaarka maxay tahay shaqada ee qabato what is the function of the semestrkolaar canalis halkaasaan ka bilaabanayna marka semestrkolaar canaliska shaqadooda maxay tahay maintain inay dheelitiraan boda balanciga and the pasture iyo structureka in the relation to the movement of the head haddaa waxaa soo sheegnay festabulada iyo semestrkolaarka labadoodaba inay sameeyaan wax loo yaqaano for balance hadda waa kala saarayna marka maxaa dhana semestrkolaar canal iyadaas waxay tahay for balance and the pasture in relation to the movement of the head madaxa qaabilsan tahayda okay so for example marka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad adig istaagto aada wareegato markaad wareegto haddaad si labna filaan u istaagto waad wareereysaa waa dhacaysaa maxaa sababay marka weerarkaas inaad wareerto maxaa sababay wareerkaas waxaa sababay wax kale ma ahan mathalan baaquli ku soo shub shah ama caano ama biyo baaquliga wareeji oo biyaha ku jiray miiska saar baaquliga wuu taagan yahay laakiin shaahi ama biyihii baaquliga ku jiray weli waxay wadaan wareeg motion ayay wadaan weli socod ayay wadaan marka tusaalahaas tusaale u ah dhegtaada semicircularka waxaa ku jiro dareere endolemta iyo birilemta ayaa ku jira markaad ada wareegatay oo aada istaagtay dareerihii ku jiray semicircularka weli wareegay hayaan waxayna taabanayaan sensory cells unugyada dareemada ay taabanayaan taas ayaa sababaysa marka inaad adiga wareerto adoo taagan wareerto dhacdhacdo taas ayaa sababaya dareeraha meeshaas ku jira okay for example tusaale ahaan when one spines marka hal mar wareegto and then kadib stop a u istaagto sendele si lama filaan ah one feels dizzy isla marka waxaad dareemi doontaa wareer waayo sababta maxay tahay because maxaa yeelay the fluid is still in motion weli dareerihii ku jiray semicircularka wareeg ayay hayaan and stimulating sensory cells waxayna dareengelinayaan unagyada dareemihii ee ku jiray ambuulada ku jiray movement of the fluidkan stimulates wuxuu dareengeli doonaa sensory celleska asagoo diirada saari doona nerve implantska transmitter kadib waxaa loo gudbin doonaa auditory nerve kadib waxaa loo gudbin doonaa brain maskaxda maskaxda maxay samayn doontaa interpretation way turjumi doontaa maskaxda way turjumaysaa markay turjunto kadib informationka waxaa soo qaadan doona motor sida hore usoo baranay wuxuu keeni doona motor implantski todaa wuxuu geeni doonaa maskalesa muruqyadii dan kadib muruqyada maxay samayn doonaa restore to the body balance dib ayay restore garayn doonaan bodyga balancega ayay dib waxay doonaan fistabula fistabuladu waxay ka kooban tahay sidaa sawirka usoo arkaynay laba lafooda la yihahda atricles iyo sacles ayay ka kooban tahay waxaa ku jira sensory cells uniga dareemeed ayaa ku jira shaqada ee qabato maxay tahay fistabulada fistabulada shaqadeeda waxay tahay maintain inay dheela tirta boda balancega and pasture in relation to the gravity kii hadaa maxaa kusoo sheegtay in relation to the movement haddii lagu yihahdo what's the difference between fistabula and semicircular sidaas ay u kala saaraysaa ogow in relation to the gravity when the body balancega is a shift marka hal mar wareegto fluidka waxaad dareemi doonaa sensory celleska waxaad diirada la saari doonaa nerve implantska brainka kadib waxaa loo gudbin doonaa auditory nervi waxaa la geyn doonaa maskaxdii maskaxda maxay samayn doontaa way soo turjumi doontaa iyadoo u fiirinaysa laakiin according to the position of the body meesha loo baahanya gravitationka u fiirinaysaa kadib maskaxda waxay ugudbi doontaa waxaa soo qaadan doona matoorkii matoorka wuxuu keeni doonaa maskaleskii kadib maskales waxay samayn doonaa restore marka warkaas badankiis horaa usoo marnay laakiin ahmiyadda meeshaan ugu muhiimsan maxay tahay waxaan ugu muhiimsan waxay tahay shaqada ee qabato fistabula oo ah maintain body balance and pasture in relation to the gravity inta kugu muhiimsan intaas waa intaas marka defect of the ear saameynta dhigta waxyaalaha dhigta ku dhaca what is the difference horta dhagool maxaa la yihahdaa dhagool muxuu noqdaa dhagool waxaa la yihahdaa is the hearing defect saameyn ku timaada maqalka which make it an individual taasoo qofka ka dhigta an able inuu awoodi waayo to perceive sound inuu dhabaqa hela maxaa la yihahdaa difference is the hearing defect which makes individuals unable to perceive sound there are two types laba nooc ayaa jira oo deafness ah mid wuxuu noqdaa permanent waa joogto midna wuxuu noqdaa partial deafness waa jiglaha ama jugli qof walba se u taqaana qayb ka mid ah qofka inuu ka noqdo dhagool permanent deafnesska maxaa sababa
is due to hassle damage of the cochlea. Dhibaato inay ku timaado cochlea ama auditory nerve-da ayaa sababta permanent deafness-ka. Waxaa kaloo sababa kara inay prolonged exposure qaraxyada khatarta ah, dabaqyada khatarta ah, qaraxyada iyo waxyaalaha khatarta ah, dabaqa zaaidka ah uu sababi karaa inay dhibaato noqdo qofkan permanent inuu noqdo. Waxaa kaloo ka dhalan karo haddii cochlea-da ay dareento certain drugs, qaar ka mid ah daaweyn qofka daawada la siiyey, dhibaato way sababi kartaa iyadana sida antibiotics iyo xalmida. Permanent deafness-ka is a difficulty to correct. In la daaweeyo la saxana aad ayay ugu dhib badan tahay permanentiga. Intaas waxaan ku gabagabeyneynaa chapter 1-keeni oo partialkii iyo permanentigana labada hadalkaas aan ku aragnay. Waxaan u gudbi doonaa chapter 2-keeni oo ah reproduction in animals and plants. Marka ugu horreysa waxaan dhahaynaa what is reproduction? Maxaa la yidhahdaa reproduction? Maxaa la dhahaa? Reproduction waxaa la yidhahdaa the process by which a mature individual is produced offspring. Reproduction waxaa la yidhahdaa in mature individual qofkii qaan gaaray oo soo saaro offspring uwad ama owlaad ama uwad inuu soo saaro ayaa waxaa la yidhahdaa called waxaa lagu magacaabaa reproduction lagu magacaabaa. Reproductionka waa essential characteristics of the living organisms. Waxaa laga maarmaan u yahay noolaha sababta ay tahay haddiisa reproduction jireen maba la jeeli lahayn oo noolaha uu dabar go'i lahaa. Deeraar waxaa jira two types laba nooc oo reproductionka ama two types jira. Labaas nooc waxaa la yidhahdaa sexual iyo asexual. Labadaas ayaa la kala yidhahdaa. Waa sexual iyo asexual. Maxaa la yidhahdaa sexual? What is the sexual? Sexual maxaa la yidhahdaa? Sexual reproductionka waxaa la yidhahdaa diffusion, isku dhegidda ama isqabsashada male and the female gametes ee isqabsadaan gamete ka yimid male iyo gamete ka yimid female-ka to form si u sameeyaan zygote. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa sexual. Gamete marka maxaa la yidhahdaa? Gamete-ka hooyada wixii ka yimaada waa gamete, aabihii wixii ka yimaadana waa gamete. Annagoo si toos ah gudaha markaa jabsarka galno u arki doono hadduu ilaa yidhahdo. Diffusion of the nucleus, isqabsashada nucleus-kii ee male-ka iyo female gametes-kana waxaa la yidhahdaa fertilization. Dadaa isku qaldan doona hadhow marka sexual iyo fertilization. Sexual maxaa isqabsaday? Male gamete and the female gamete bisa isqabsaday. Laakiin maxaa isqabsaday fertilization-ka? Waxaa isqabsaday nucleus of the male gamete and the nucleus of the female gamete. Kii hadday gamete bisa ahaa. Laakiin kan maxaa kusoo darsoomay? Nucleus-ka kusoo darsoomay. Labada gamete markay isqabsadaan waxaa dhahaynaa sexual dhahaynaa. Laakiin haddii gamete-ka nucleus-ka ku jiro iyo nucleus-ka ku jira isqabsadaan waxaa dhahaynaa fertilization ayaa dhahaynaa. Nucleus-kaasna waxa aad ugu sharxi doonaa markaa joogno isbeermaha iyo oofiga ugxanta markaa joogno arki doonaa hadduu la yiraahday. Sexual reproduction-kana does not involve shaqo kuma laha gamete-ka, as a gamete shaqo kuma laha oo noolo yar ayaa soo buurmo doono kadib meeshaas ayaa go'o doono oo arki doonaa hadduu ilaahay yiraahdo markaa qaadan doono sexual-ka. Soomaaliya waxaa idin sheega segsegnima la iska dhaafo. Some teach waa cilmi lasoo duuduubay, hadday idin sheegay waa lagu soo shubay.